السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنت وعيد السلامي أمد الصوماليات ملك استوى تشوك تامبع وحان ربا ما أنت إنا إدلا شير قريو شركي شيكو يشاه شيكو يشاه شركي سيبا ربا إنا إدلا شير قريو شركي شيكو يشاه وحكو دما دي فشلوه وح الله وحي هيان هبيراتي وحكا صوب حي وحقيقة من نبا مجران مركو وحان دوني أنا أمد الصوماليات ويفتيميو وضيف الدناء يمد فول حمى وتاجن وما ضحك وطيئة معجزة وما دلوا صدر دولة فدرال كابوكا عها شالي وسير وسير نمديس الشقة دي سبوك سو بحواي الباب كعلى قصاري كدبنا أن نقول لسوا هذه في الدناء دي سي وشالي مركات شقة يسون ويدا ما ضحك وطيئة مركات شقة دي لجو إجمع ذي قبم ويدي مركات هوش هذه كسو بحويدي adar maanaga nagu waalan orodna dhaafa nagu waalan ibalaayihi aad muddo odayga cuumirka orodoo naga tag kor iyo hoosba waad cadaatay masiibo yahay masiibo koor la tahay orodoo naga tag ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkaaga ha naga qabto shar baad la wareegaysaay qodobada aad akhriyaysana wallaahi billaahi tallaahi inaanay qorin ilma yar oo saqiir xataa inaanu qorin macna darada meeshaas iyo waxa ay ku ciyeen haddana uu ku leeyahay Soomaali maana Soomaali baa wadaag ugu jirta maxaa Soomaali wanaag ugu jira maxaa Soomaali u haysa saaxirka Soomaali ku dhex jira tahay ee daalinka ee hor iyo gadaalba laga socon waayay taa intaas aan leeyahay oday fidnana waxaan leeyahay walaacti joogsan weydo marbay ceeb la kulantaa ee cilad bay dhex galeysa markii calafku yimid cududeeda kuma taal inay cidhibsataa meele caqli laawe aduu cuumira oo aan cibaadaysan ayuun buuba calafkaagu gooy ood cidlada tegiye ciiddana markaasaa yaba noqon yaan ku caasiyin caqli laawe noloshaa hadday celisay meel xaalan allaylahee cuqdaad alla ilaahay uqda kugu jirtee cidib la'aan joogso war hooy fidnow aday hawli ku hoos taala waxaan ku odhan lahaa shalay waad uga dirbaaxadii kugu dhacday maquuste walla inaadan quusanayn ilaa qabriga hug lagugu siiyo saacaddu kaa dhammaato qusan may sidoo bini aadam baad u taan halkaasan kaga baxay waxa ay soo haray nimankii kala dibirada weynaa ee dalkan wax ka soo xukumay adduunyada intaan saara ma arkin qof buuran oo ballaadhan oo bac la afuufay ah yaa waxaan oran jirnay waagaanu yaryarayn waxaan oran jirnay buuran bac la afuufay ninna maaha naagna maaha waa naanaabad alla ilaahay maantaanu haynaa buuran bac la afuufay ninna maaha naagna maaha waa naanaabad walle idinkana fool xumaad ku dambaysaane intaad dalkan soo liqi karteen soo liqdee intaad rogi karteen soo rogtee intaad soo bi'in lahaydeen soo bi'ise ilaahay haddaa taqaanin orda naga taga wax idinma deeqaane haddii kale wala cudurba caloosha idinka dhaansane walle iyo bille cudurka caloosha idinka dhaansan walle waad arkaysaan mar dhow aagtiinu oolayaa shirkan hadii la yidhi aayaha Puntland baa lagaga talinayaa aayaha Puntland lagagama talinayn baaba'a Puntland iyo baaba'a ummadda Soomaaliyeed ayaa lagaga tashanayay laakiin waxaad ogaataan Soomaaliyeey run iyo ilkaba waa la cadeeyo wala reality-giiba la isgaaray in aad Puntland halaagtaan oo aad tidhaahdaan mudul gubtay kama naxo wallaanaan idinka yeelin haddaanu shacabka nahay idinka yeeli mayno oo ma ogolin oo dib dambe idinku dulqaadan mayno oo ixtiraam dambe ma jiri doono haddaydan arrintaa ka waantoobin xaqiiq waa laysugu imaanayaa waabta yari aad ku jirtaan intiisan idinkana idin sheegayaa oo dan iyo weliba waxaan ku sii leeyahay caqli aad leedahay kulli kuma socotid aqoon aad leedahayna kuma socotid dadnimo aad leedahayna kuma socotid xigmad aad leedahayna kuma socotid maamulkana ma wadid inaad aruur reality-ga iska cadeyso waxaad tiraa warwadi waayay
oo waxaan ma wadi karo, gacmahaygi bay ka weynaatay intii rag kale kugu maamuli lahaa. Hooge, shalay dhaarta waxaad ku martay inaad ummadda Soomaaliyeed aad wanaageeda raadinayso. Horumarka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, horumarkeeda iyo wadajirkeeda iyo wada qabsigeeda iyo nabadda iyo dhaqaalaha iyo wax walba, maantana tiimahaysid waa nasiib darro. Been baad ku dhaaratay, beenta aad ku dhaaratayna walle walle, beenta aad ku dhaaratayna gundahaaga imaanaysa xaqiiq. Mar dhow iyada hortaada taalad arkaysaa, awlaad islaamid baad doonaysaa inaad halaagto, guryo islaamid baad doonaysaa inaad baabi'iso, xoolo bini aadan oo masaakiina leedahaad doonaysaa inaad dhacdo, agoon baad doonaysaa inaad albaabada u xidho. ilaahay subxaanahu watacaala baa nagaga kaafilana shartaada allah naga qabto. Puntland ma wadi kartida inaadan iska dhig, baasha iska dhig. Xaqiiq waxa weeye, qofka bini aadanka hadduu yidhaahdo anigu abeed waana sidiibay, war ma wadi kara hawshan. Gobonimo ka weyne ma jirto, gobonimada ciirsaan ku leeyahay, gobonimada ciirso oo xilkan iska dhig, oo dadka ha lugoynin, ummaddan been ha u sheegin, ummaddan dhibaatada ka daa. Puntland adigu shala waa timid, waa lagaaga horreeyey. Ilaahay ha u naxariisto cabdillaahi yuusuf, ilaahay ha u naxariisto walle cidi kama dambeyn, cabdillaahi yuusuf iyo maxamed cabdixaashi cidi kama dambeyn. Midba mid buu yimaadaa. Cawar Ibliis baa hadda ka hor wuxuu yidhi Puntland waa gabar qurux badan, gabadha qurux badanna maalinba waxaa guursada nin aalkuliista ah. Asaga baa ka kow ahaa aalkuliistihii guursaday, one of them baad ka abuu ka ahaa. Marka asagana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gacmaha isqabsada, isku tiirsada, qabiil ma jiro. Mar dambe qof qabiil qabiil ugu degdeglaynayaa ma jiro. Runtuna waxay imaanaysaa in gacmaha la isqabsado. Nimankana wayna dhaafayaan, ayaxtag eela reeb iyo inagu noqonin, way sii socdaane hawsheedna aynu wadano. Soomaalinimo waxaad ku weyday, reer hebel kuma helayno. Dadaal, isku duubni, isu tanaasul, wax wada cun, wada jir, hadowgeennu waa hal, halka aynu hal ilku wada eegno. Qof dambe qof Soomaaliya ku mashquuli doona ma jiri doono insha allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Soomaaliyey dhammaantiin khayr baa idiin rajaynayaa, iyo barwaaqo iyo bashbash. Dalkeennu horo u mara insha allahu tacaala. Nin kastoo dalkan madax ka noqdaa wuxuu noqdaa nin Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo noqday, laakiin dee forever ma taagnaanayo, wuu ka tegayaa. Khayr baa idiin rajaynaya insha allahu tacaala. Fiifaan leelahayn dowladdeenna, ciidankeenna xoogga, dhammaan meelay joogaanba waanu hambalyeynaya, waa soo dhoweynayaa. Waxaan maqlayay janaalaala gacanta lagu dhigay guul hore u socda, garabkiina allah ha galo. Kuwa al-shabaabka waxa weeye dhulka kamay soo bixin, cirka kamay soo dhicin, shisheeye maaha, waa Soomaali, waa wiilasheenni. Waxaan leeyahay iyagana allah idin soo hadeeyo, dadkiina dhinac ka soo raaca, danihiina qabsada, nabadgelyada ka shaqeeya. Diintan beenta aad ku qaraabinaysaan waxa weeye waxba kama jiraan, waa laydin maran habaabiyey. Taasina wax idiin soconaya ma aha, amaad horumar ku gaaraysaan. Wiilashaya dhibaatihiine allah idin soo hadeeyo, dadkiina dhinac ka soo raaca. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.